بسم الله الرحمن الرحيم مركور وقحنا هاي مصيبة ده هلكن كل عضي إنه وحنا شعب الصوماليات جن عصت هذا عاوة هلكن هنتيدو كواي أما خيب كم يدكو دواي وحالنا بدل كخير قوي لا هاي دنسيو أنا دانا ما مرك جوال كبنان درو اسكتو ون جارهان دك موين كي وبدو مكو حجي ندي جوال كهرك عيان وحاول تاجنا بتبادل النفط إمالك أنت هرتي وحنا إلى مهديس شعب كان يسوي نكسنا إنه قلش شقيين gurmad ka ilaa ay hadartaan inaysan eesan wax xogaa aanan maxaali raada hanti la dhacay eesan jirin maxaali raada qof ay wax ku wax yeeloobay intaasna waxa u taaganaa waxa ahayd dabki damintiisa hantida dadka la badbaadiyo naftoodii la badbaadiyo meesha qatar isku gali waan u maad celinayaa gurmadka degdegga ee gobolka banaadir oo isku duuban sidoo kale waan u maad celinayaa shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee ayagana qeelada ay ku soo wada baxay dhamaantood u soo wada gurmanaya wiilasheena dhalinyarada ee mutadawiciinta ee maamulka gobolka banaadir qeybtiisa gurmadka degdegana ee naftooda qatarta u geliyay waxaan leenahay waddankiina naftiina u horeysaan wiilina hawsha waa inoo socotaa waxaan rajaynaynaa insha allah markii hawshan ay dhamaato inaan xogta wanaagsan oo saxda idin siin doono shacabkana boqolkiiba boqol intana daawanaysa waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad gurmadka iyo dhagan nuglaanshaha dowladiina aad qeyb uga noqoteen waana mahadsan tihiin intii ku waxyeelowday oo hantidooda ku waayana بدل خير قبل الله إذا سيالينا وما سنتي